ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa bilaabaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 49aad guutada 10aad, ayaa sheegay in ciidanka meel kasta oo ay joogaan laga soo bixin doono, waxaana lagu amray inay adkeeyaan ammaanka guud ee deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Gedo. Taliyaha cusub ee ururka iyo abaanduulaha cusub ee ururka 49aad guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadu ay u diyaar garoobaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geenayso maamulka Jubbaland si gaar ah gobolka Gedo, isla markaana loo bilaabo howlgallo horle. Waxaan rabnaa marka inaan iska yeelyeelin, aan ciidannimo u shaqeyno. Haddii kale qofka inuu yiraa shaqadan ma qaban karo aniga, yaa la mid ah askari marti ma noqdo. Meeshaan marti baan ku ahay beledka iska joogaya. Gudaan geli doona hadduu Ilaahay wixii fasaxiya, ama booliis ha ahaado, ama nafsugid ha ahaado, ama militari ha ahaado, hadduu inta imaado maalinka shaqadiisa ha qabsado, habeenka difaac u galaya. Meesha ciidan buu galaya ugu dhow, kan nafsugida nafsugid u galaya, kan booliiska booliisku galaya, kan militariga militariga u galaya. Sawir cadmo. Yaan isugu imaan mid daayada ciidanow. Adinka ruuxiin qofkan muxuu ka shaqeynayaa? Cabdiqeeli hadduu beled xaa u tago oon fasaxno. Ma beled xaa u iska geli? Ma gala habeenka buurta Maxamed Aweys buu hooyan? Raganimadanadi aan soo ceshan heeganki taliyaha xoog uu geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel alla meelay joogaan oo xeryood ha ku ekaadeen uu yiri ma hadal ka dambeeyey baa jiray warqad ka dambeysa? Ma jirto. Waxa dhici doona maad ogtihiin heegankaas ay jiro. Ciidan baa noo imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa qeyshanaynaa ciidamadana naga maqnaayo dhan baan keensanaynaa oo fasax wixii nooga maqnaa wixii beddel nooga maqan sidaa ku keeni karnaa isku dayaynaa. Elitari ciidamadii baa soo socda oo howlgalla ka dhici doona Buu Aali Isaako iyo Jilib. Ciidanka nidaamka uu leeyahay iyo organtiga walaha oo sharcigaad maa ku dhisi doonaa? Haddii mid maaqmaaqa oo darajo uu leeyahay oo mid nin karmeed uusan darajo lahayn, kan ninka maqmaaqa waa laga rifi doonaa? Maxaa looga rifi? Shaqada looga rifiyaa? Markii shaqada loo dhiibo u dayaca baa laga rifi. Qof darajo iska wadanahayo oo waxa la yiraahdo aan ku shaqeyn ma jiro. Darajo haddaan lagu shaqeynaynin baa laga rifiya. Mid annaga aan rifi karinna warqad baan ka qorin in laga rifi. Mid aan rifi karin waa ka rifeyna qofka duu shaqada isku dan waay. Waxaa la rabaa marka shaqada in loo diyaar garoobo. Hadalka saraakiishan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadu ay bilaabeen durbadiiba howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Gedo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.